bulshooyinka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhaweysay saldhigga military ee xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland heshiiska kula gashay dowladda Imaaraadka Carabta. dadweynaha iyo waliba aqoon-yahanka dhalinyarta ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa xukuumadda Soomaaliland u soo jeediyay bogaadin iyagoo xisbiyada mucaaradkan ugu baaqay in ay xukuumadana ay tahay xukuumadda horumarka madaxweyne Silaayana ay tahay xukuumadda horumarka balaalan ka geysatay guud ahaan bagayga Soomaaliland. bismillahir rahmaanir rahiim aniga oo Xuseen Salaad Ismaaciil oo ku nool gobolka Sool waxaan soo dhaweynayaa saldhigga military ka shaqayn doona Berbera dambaan ugu jirtaan anagu Jamhuuriyadda Soomaaliland bulshada ku nool gobolka Sool waayo sababtoo ah saldhigga military wax badan ayuu ka tari doonaa insha Allah dalka waxaan kaloo soo dhaweynayaa wada hadallada Khaatumo iyo Soomaaliland Al Khaliif Galeed oo madaxweynaha Khaatumo Al Khaliifna meel fiican ayuu siyaasadda kaga jiraa waxaanu leenahay Al Khaliif mandate-ka Khaatumo adag gacantaada ku jira waxaan ku taageersanahay halka ka sii wad dhalinyarada gobolka Sool ku nool waxaanu leenahay si kaliya laaba ayaanu ku soo dhaweynaynaa Al Khaliif Galeed waxaan taageerayaa ama soo dhaweynayaa saldhigga military ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka sameynayso magaalada Berbera isla markaasna ay u ogolaatay dowladda Soomaaliland waxaan taageerayaa go'aanka madaxweynuhu uu ku siiyay saldhigga military waxaan leeyahay reer Berbera xisbiyada mucaaradka cid kasta oo daneynaysa danta dalkani in saldhiggaas ay dan ugu jirto isla markaasna uu madaxweynuhu siyaasi rugu cadaayo in badan soo shaqeynaya uu yahay mas'uuliyiinta xisbiga wadani uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliland Cabdilaahi Cirro uu ka mid yahay wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada iyo wasiirro hore xukuumadda Silaaye ka tirsanaan jiray waxaan leenahay gudoomiyaha waxaan leenahay isaga shaqadii loo diray ha qabto Cirro xisbi mucaarad iyo waqti kaaga lumin dalkani madaxweynuhu leeyahay madaxweynaha waa martiisa looga dambeynaya laba gol uu leeyahay labada gol waxay go'aamiyaan iyo madaxweynuhu amarkiisa uun baa ka shaqeynaya xirsi waxaan leeyahay ninkan ka baray anaga Silaayo waa xirsi Xaaji Caliyow kuma aqoon ninkan soo caansaaray wasiirkiisa madaxtooyada ka dhigtay gacayarihiisa ka dhigtay dadka ku baray adoon wiligaaba hiigsanayn isagu waa laba jeer buu ku magacaaba labadii jeerba waad ku cadfurta labadii jeerba adaa afkaaga isku casilay isagu xilka ka qaadin marka waxaan leenahay ninka de abaalkii uu Silaayo ku galay gudi waaye taadar anagana abaal noo gudi maysid bariye waqtigaaga iska sug doorasho xar iyo xalaal dalka dhici doonta bismillahir rahmaanir rahiim aniga waa Maxamed Cali Dirir oo jooga magaalada Laascaanood gobolka Sool bulshada rayidka ah ee jooga gobolka Sool magaalada Laascaanood waxaan halkan si wanaagsan u taageerayaa inaan saldhigga Berbera dawladda ku taageersanahay wax qabadkeeda iyo mandate-ka saldhigga Berbera dawladdu ay siisay inay dawladdu leedahay horumarka dalka iyo wax qabadka shacabkeedana aan u horseedin wax dib ku keenaya ayna ka fiirsato wax kale waxaanu fahansanahay in uu kan yahay horumar dalka u soo kordhay dawladdu waxay leedahay program ay ku soo gudbiso hadafka ay wax ku qabanayso oo faa'iido iyo khasaare leh waxaan markaa anagu dawladda ka codsananaa anagoo aan dhaliilayn in wax laga faa'iidayo waxa weeye saldhigga ummaddu ka faa'iidayso Afrika ka faa'iidayso marka saldhiggu muxuu noo qabanayaa beero ma noo sameynaya iskool ma noo sameynaya wadooyin ma noo sameynaya tikada ma noo sameynaya caafimaad ma noo sameynaya waxaan halkan ka soo dhaweynaynaa saldhigga Berbera uu maxaan sheegay madaxweyne Silaayo uu ku taageeray oo aad iyo aad baan ugu taageeraynaa ku dhaca uu ku dhaqaaqay uu ka furay maxaan ku rahay Berbera waxa weeye maxamed Silaayo waxa weeye madaxweynaha iyaga waanu taageersanahay xukuumadda Soomaaliland waxa laaliyo waxa duyaal waxa ay ku dhaqaaqdo wax qabad leh horumar leh dalku uu ku helayo faa'iido waanu taageeraynaa waanu ku soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol waxaan u sheegayaa dadka ka xun caqabadaha ku ah ku dhaca madaxweyne Silaayo uu ka soo hor istaagayo inuu maxaan ku raadaya ayna isku daalin wax xukuumad hayso oo go'aan leh oo horumar leh inayna isku daalin ay ka nastaan oo aanay ka hor iman horumarka shacabka iyo maxaan ku raadaya dawladda
madaxweynuhu waxa uu hogaaminayo ee uu wax tar uga soo saarayo waxaan u sheegayaa xisbiyada mucaaradka ah in aanay ka hadlin howlahaas gelin afaarahaas oo ayna u oolin ay sugaan jaaniskooda ay ka faa'iideystaan assalaamu calaykum aniga oo magacayga la yiraahdo Axmed Maxamed Yuusuf kana mida bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaan si mug iyo miisaan loo taageerayaa saldhigga imaaraadka la siinayo ee berbera ee xukuumadda iyo dawladda imaaraadku ay heshiis ku wada galeen waxaan leeyahay saldhiggaas berbera ee imaaraadka la siinayo waa saldhig dadkana u fiican dawladdana u fiican xukuumadduna iyada mandate leh iyada kalsooni leh iyada dalkii dadkan ka mas'uula mas'uuliyadda waddankana iyada leh heshiisna way gali kartaa cid ay doontayna keeni kartaa waxaan leenahay boqolkiiba boqol waanu taageersanahay saldhigga military ee imaaraadka la siinayo ee berbera laga siinayo waanu taageersanahay si mug iyo miisaan leh wax faa'iido badanna dalka iyo dadka iyo dawladdana way ugu jirtaa dadka mucaaradka meelaha ka qaylinaya iyaga waxaan leenahay siddiina mooyee dhuldhicina hubsada aad baan madaxweynaha ugu taageeray isagaana odaygii dalka isagaana mas'uulkii dalka isagaana xaq u leh jeeda degmada Laascaanood waxaan halkan si mug iyo miisaan leh ugu soo dhaweynaynaa saldhigga militariga ee berbera dawladdu wax weeyaan ay mashruuca heshiiska ay saxeexday waan soo dhaweynaynaa dadweynaha shacabka Laascaanood اعترافكي iyo wax weeyaan iyo nabadgelyadii iyo arrimihii dakhliga iyo dhaqaalaha wuxuuba kor bay u kacayaan waa soo dhaweynaa baarlamaanka iyo wax weey golayaashana waxaan ka codsanaynaa inay ansixiyaan oo aysan caqabadayn ama la siyaasadayn wixii horumar ee wadankan ninkan rogcadaaga ee Silaayo uu ku soo kordhiyay waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad shacabka reer Soomaaliland guul bal qolyahan mucaaradka ah ee wax weeyaan siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaan u sheegaynaa ninkan Silaayo madaxweynaha waa la doortay waqti baa la doortay wali doorashadiisa may dhamaan talada dalka isaga gacanta ku haya tiina suga marka dalka taladiisa leedku aamino go'aankeeda idinkaale maanta nin baa ka go'da madaxweynaha ka go'da ummaddu way dooratay marka wax weey waa qodob dastuuriya hal isku tuxgeliyo shaqada golayaashu arrinka tixgeliyaan yaa la dhageysan wararka hoohada iyo wax weeyaan ku turkutaanka wabillahi tawfiiq وبرخد عمر أحمد ورباهنت قرن كجمهورية الصوماليلان لاسعانود